kooxo burcad koonfur afrikaan ayaa meela kamid ahaa gudaha dalkaasi koonfur afrika waxa ay ku dileen sida ay wararku sheegayaan muwaadin soomaaliyeed oo kamid ahaa soomaalida ku nool dalkaasi koonfur afrika iyagoo dilka kadib goobta isaga baxsaday allaha u naxariistee muwaadinka soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray ibraahim ufurow nuur xuseen ayaa xilliga la dilaya waxa uu ku sugnaa xaafad hoostagta degmada lagu magacaabo gugulethu ee magaalada cape town ee waddankaasi koonfur africa mid ka mid a soomaalida ku nool koonfur africa ayaa sheegay in muwaadinka soomaaliyeed ee la dilay uu ka shaqeynaya dukaan balse markii hore dhaawac kasoo gaaray rasaas ay burcada ku fureen kadib uu geeriyooday ciidamo boolis ah oo gaaray dukaanka lagu weeraray muwaadinka soomaaliyeed ayaa sheegay in ay baarayaan falka burcadnimada ee lagu dilay muwaadinka soomaaliyeed qaar kamid a soomaalida ku nool koonfur afrika ayaa walaac ka muujiyey dilalka soo lalaabtay ee lagu hayo bulshada soomaaliyeed ee u badan ganacsatada iyaga oo ku baaqay in dilalkaasi dowladu ay xal iyo maaro u hesho dilkan muwaadinka soomaaliyeed lagu geystay dalka koonfur africa ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili dalkaasi ay ku sugan yihiin wafdi ka socda dowlada federaalk ee soomaaliya iyaga oo dowlada koonfur africa kala hadlaya dhibaatooyinka lagu hayo bulshada soomaaliyeed sida gaarka ah dhawaan ayaa lasoo wariyay in ciidamo koonfur afrikaan ah ay bilaabeen in ay xiraan goobaha ganacsiga ee ay leeyihiin dadka ajaanibta ah ee ay soomaalidu kamidka tahay ee ku nool qeybo badan oo kamid ah wadanka koonfur afrika